waxaan leenahay anaga aad haashinay badayada magaranaysay xur u ah waa gobolkii rago fiito baawr tuuray fariin taan garay waxaan leenahay Soomaaliland way goosatay way socotay ka qoosta ka hadhaban leenahay waxa way dadkad baa laga kireeyay Itoobiya inaguna waxbaynu dhaafsanay wuxuu noo sheegay inuu itiraafkeeni dhaafsanay waanu ku kalsoonay waanu ku taageersanay waanu ku raacsanay isku soo bax balaaran oo isoo abaabulin maamulka gobolka Togdheer oo horkacay barasaafka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa caawo ka dhacay magaalada Burcay xarunta gobolka Togdheer isku soo baxani ayaa ahaa mid lagu taageerayay heshiiskii dhawaan ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa kaas oo u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaana kala soo qayb galay barasaafka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo isagoo halkaas kala hadlay boqolaal shacab ah Burco soo sabtida ballan ino ma aha iyo xarunta gobolka hortiisa inaynu qarannimadeenna muujino inaynu ictiraafkeenna soo dhaweyno aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco noolaada aad iyo aad baa u mahadsantihiin caawana waynu dabaaldegaynaa qaar ka mid a dadkii soo xaadiray goobta ayaa telefishinka saab ugu waramay dareenkooda ku aadan isku soo baxoodani marka ugu horeysa dadka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay guul waxaan leeyahay maanta waxaynu gaalay guulshii ugu ballaadheed ayaynu gaadhay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyneheeda iyo golayaasheeda waxaan noolaadaan baanu leenahay waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed annagu wax ayaga waanu u tashanay waanu goosanay hanagu muraar dilaacina raallahan kala ahaano idinku ma haysano dalkiina iyo dadkiina iyo dowladiina toona taayadana waanu goosanay waanu leenahay waanu madaxweyneheenu wuxuu inoo sheegay heshiis hordhaca oo uu la soo galay Itoobiya heshiiskaas wuxuu yahay waxa weeye dadkad baa laga kireeyay Itoobiya inaguna waxbaynu dhaafsanay wuxuu noo sheegay inuu ictiraafkeeni dhaafsanay waanu ku kalsoonay waanu ku taageersanay waanu ku raacsanay wadiga arkay xafladaha dhacaya intaa u dareeyay waxaan leenahay Soomaaliland way goosatay way socotay ka quusta ka hadhaban leenahay Soomaaliya waxaanu leenahay anaga aad haashinay badayada magaranaysay xur u ah waa gobolkii rago fiito baawr tuuray waa u jeedaan caawo kale madaxa nafra waxa weeye annaga meel kuwo kale baba maan iibinna haddii naga deen waayo hadal waxa leenahay Soomaaliland guul bay gaadhay achievement la gaadhay development tii intaas soo sano lagu soo tiray ayaan ka mar dhalinay wulina step ki kowaad baynu qaadnay mucaaradka iyo muhaafadka intaba waxa u dabaaldegayaan caawo way ka midaysan yihiin qarannimada Soomaaliland hadaan reer Burco nahay horta madaxweyne biix uu ku taageersanahay inuu badda kireeyo waxaan ku leenahay madaxweyne badda kiree oo cirka kiree oo dhulka kiree oo marka u dambeysa dadka kiree haddaad dooto waayo wax kasta oo ictiraaf ku helayna madaxweyne samee reer Burco uu ku wada taageersan yahay inuu ku iska xayaadayo wadkooda aragtaa madaxweyne Soomaaliland sabada dusheediyo sabadaasay maraysaa Soomaaliyaas kaga hadhaan leh aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan faraxsanahay Soomaaliya waxaa doonaa samaynaynaa badana anaga leh haddaan doonno waan yimidaynaa Cabdicasiis Cawl telefishinka saab Burco.